أهلاً سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسو دوادة ورار حبيني ما أهلاً سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورار كي قدن بيه وحبيني مدلاتة سوغالي سوغدا بحساسي أي نوصو سعدا فضلاً نلاتشوك حوك حساسية بنام بح كدن أحمد حوين فرماجي فهد ياسين أو كدن عاي مغالة دقال كعيو كدب مركي عيدة مو لغو قيا سي أفر كون إلا سدح كون لغي دل كاسي رتيري ياسل مركاسين كدب لوسي دابولي دقال كي كدن عاي دل كاسي توبيا يا إمين كشال إلا مانتا وحايس صور تريا ورر شيغ يا إن عيدة مديس فرماجي أو كقاضي إهل لذي يا شعبكي سوماليا تقبي أهان بلغو حسوقي دقال كي كدن عاي توبيا إغار أهان اسمامو الكتكريغا سيكستبها أهاتي ورر كي قدن بيو يسسو تريا يا إيغينا برمدو أو كلا أو حن أي يكون نقون إيسا مدحوين فرماجي إسلام مركاسين عيال أو كقاضي مقالة مقدش إسلام مركاسين عرورتي هو يوين بدن أيو سيري أيا وحا أو يري عيال كوالا صو توبريا أو توبر حوغن أيا لصوصيين يا كدب دلكو دا يدفاع عيان محار نعي ciidamadii waxa la geeyay dalkaasi Itoobiya dagaalkii ka dhacay halkaasi ayaa dukum daakum loogu soo dhigay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha Nisafaad Yasiin oo ka socday maanta magaalada Gaalkacyo isla markaasina hooyooyin badan oo cabanaya ayaa la arkay hooyooyin fara badan oo wiilashooda tababar loogu qaaday Eritrea ayaa isku soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo kadib markii la soo gudbiyay warar sheegaya in qaar ka mid ah wiilashii tababarka loo qaaday ay ku dhinteen dagaalkii dawladda Itoobiya iyo jabhada Tigray isla markaasina halkaasii wixii lagu xasuuqay oo idil ay ahaayeen Soomaalidi halkaasii la geeyay isla markaasina madaxweyne Farmaajo qayaan uu ku sameeyay hooyooyinka isku soo baxay ayaa dalbanayay cadaalad iyo in caruurtoodii nolol ama geeri mid loogu sheego iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha Nisa in ay qaadanayaan mas'uuliyadda dib kasta oo soo gaara wiilashooda tababarka loogu qaaday Eritrea sikastaba ha ahaatee wararkani calool xumo leh ayaa isa soo taraya arintani waxay noqonaysaa dhibaato iyo murugo iyo ceeb ku ah madaxweyne Farmaajo waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeyay Afrika madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya oo ciyaal tababar inuu u qaaday kadibna qiyaanay isla markaasina wadan kale yiri dagaalka gala sir culus oo kashifay taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda Nisa Cabdi Salaam Guuleed ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in askar Soomaaliyeed ee tababar loogu geeyay dalkaas Eritrea ay qaarkood ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas Itoobiya Cabdi Salaam Guuleed oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in loo xaqiijiyay geerida 307 askari oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaas Eritrea wareysigaasi markuu dhiibay kadib ayaa warbaahinta amaba sidoo kale siyaasiyiin badan ayay barahooda bulshada waxa ay soo dhigeen in halkaasi 3,000 oo askari kaliya ay ka soo hareen 180 askari. Waxa uu yiri baaritaano iyo xiriiro aan la sameeyay meelo kala duwan waxaa la ii xaqiijiyay in ciidanka Soomaali ah oo dagaalka gobolka Tigray dhanka Eritrea ka soo galay ay gaarayeen ilaa 4,000 oo askari kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee dagaalka adag la galay kooxdii TPLF ayuu yiri Cabdi Salaam Guuleed. Isagoo sii hadlaya waxa uu yiri waxyaabaha aan aad ugu naxay ee nasiib darrada ahay waxay tahay in la ii sheegay in ku dhawaad 400 oo askari ay ka dhinteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay Eritrea boqolaal kalena ay dhaawac yihiin dhaawacyadoodana lagu celiyay dhulka Eritrea. Waxa uu sheegay in saraakiil Itoobiyaan ahi uu la xiriiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aad u fara badan tahay. Saraakiishu waxay igu dheheen 900 ilaa 1,000 iyo 900 askari oo Soomaali ahi hal dhinac ka galay xabadda wax aad u fara badan kama soo badbaadin ama kama soo noqonin dagaalkii ayuu yiri Soomaalidii halkaasi gashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ahi ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ee dagaalka galay ay hogaaminayeen saraakiil Eritrean ahi. Waxa uu yiri mar aan wax ka weydiiyay xubna aan isleeyahay saraakiisha waa uga xog ogaalsan yihiin arrimahani waxay ii sheegeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Itoobiya iyo Eritrea kaas oo ahaa in Farmaajo la weydiisto ciidamo Soomaali ah oo qayb ka noqdo xasilinta amniga gobolka Tigray isaguna uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo. Cabdi Salaam Guuleed oo sii hadlaya ayaa yiri laba beri ka hor waxaa maqlay in madaxweyne Farmaajo yiri ciidankaasi yaa laygu soo celin haddaan soo laabtana aniga ayaa laygala xaali doonaa haddii aan soo laaban waayana ciddii ibadasho ayaa wax laga weydiin doonaa balse inta doorashadu jirto noloshooda iyo geeridooda la igu soo hadal qaadin ayuu yiri. Taas ayaa xalay markii wareysigaasi la dhagaystay Soomaaliya oo idil ay wada kacday isla markaasina qof kasta uu aad u yaabay. Farmaajo waxa uu taagan yahay Itoobiya iyo Eritrea ciidamadii idii dhiibay inta doorashada ay socotay aan laygu soo celinna xataa kuwa dhaawacaahi markii aan soo laabta kadib ayaa layga xaajoonayaa.
labad todobaad ka hor waxaa uu sheegay inuu helay lambarka qaar ka mid ahay askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyay isla markaasina uu sheegay in meel loo wado balse qaybtooda aan weli dagaal la gelin haddana meel aysan garanaynin loo wado wixii intaasi ka dambeysa waxa uu sheegay inuu waayay xiriirkooda isla sidoo kale xildhibaan mahadsalad ayaa bartiisa Facebook-ga ku hadlay ama soo qoray waxa uu yidhi tiradeenu waxay ahayd 3,000 haddana waxaa nool oo ka haray 180 dhaawac ahi aniga oo ku jiro waxaa ila soo xiriiray dad badan oo isugu jira ehel iyo asxaab sanad ka hor caruurtooda dalka Eritrea loo qaaday nolol iyo geerina meel lagu sheegin mid ka mid ahay caruurtaasi oo maalmo ka hor la soo xiriiray eheladiisa wuxuu sheegay in la geeyay magaalada Mekele ee gobolka Tigrayga ayna ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka socday wuxuuna sheegay in tiradooda ahayd 3,000 haddana waxaa nool uu ku arkay 180 dhaawac ahi oo isaga ku jiro waa arrin aad u foolxun murugo iyo ur ku taalo ku beertay ehelada caruurtooda laga xasuuqay dagaalkii Itoobiya ka holcaya waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta in gacan la siiyo waalidiintii caruurtooda dhalay ee lala baadi goobo caruurtooda nolol iyo geeri mid uun ayuu yidhi xildhibaan mahadsalaad islamarkaasina siyaasiyiin aad u fara badan ayaa ka hadlay dib ayaan ka soo gudbin doonaa arrintaani waa arrin aad loogu murugooday islamarkaasina taasi waxay caddaynaysaa madaxweyne farmaajo inuu dhiigga ummadda soomaaliyeed u soo dhigtay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka kuna baaqay in shir la isugu yimaado si dalka loo badbaadiyo guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo goor dhaweed oo duhurnimadii maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiim ahi isla markaasina ku baaqay in xal degdeg ahi laga gaaro khilaafka sii daba dheeraaday Shariifka oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay ayaa walaac ka muujiyey khilaafka weli doorashada dib u dhigtay isla markaasina sheegay ilaa iminka wax doorasho ahi inaysan dalka ka dhicin ay fila Soomaaliya damacsan tahay inay wax walba dib u dhigto Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa isagoo afka mucaaradka ku hadlaya sheegay in xal laga gaaro khilaafka ay diyaar u yihiin isla markaasina waxay doonayaan inay ka wada hadlaan madaxda fila Soomaaliya iyo ayaga in dalka meel loo wada jiheeyo waxa uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed in ay marnaba doonayn in dalka dib loogu celiyo burbur iyo dowlad la'aan isla markaasina diyaar u yihiin wax walba oo dalka lagu hagaajinayo mar uu soo hadal qaaday arrinta amni darada ayuu Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sheegay in Al-Shabaab lala dagaalamayo ay dhankoodana diyaar yihiin isla markaasina u diyaar garoobeen si loo helo waddanka oo hore u socdo horumar oo gaaro ayuu ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee jira isla markaasina uu ugu baaqay madaxda fila Soomaaliya inay tanaasul xooggan ay la yimaadaan madaxdii hore ee dalka Soomaaliya isla markaasina doonaysa kursiga madaxtinimada qaranka ayaa sidaani u dulqaadanaya isla markaasina tanaasul xooggan sameynayo halka fila Soomaaliya madaxweyne farmaajo uusan doonayn inuu tanaasul xooggan u sameeyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano lasoo dhaafay burbur xooggan soo wajahay si kastaba ha ahaatee mucaaradka uu guddoomiye u yahay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku baaqay in dalka ay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan dhinaca kale gargaarkii ugu horreeyey oo laga dejiyey degmada Xudur kadib markii uu madaxweyne lafta gareen halkaas ku baaqay in gargaar la soo gaaro shacabkaasi magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bankool waxaa maanta ka degay diyaaradii ugu horreysay ee sida gargaar bini aadinimo taas oo ka duushay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee koonfur galbeed ee Soomaaliya diyaaradani oo siday raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la wareegay agabkii saarnaa maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bankool gargaarkani ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka ku dhaqan magaalada oo maalmihii u dambeeyay wajahayay xaalado dhinaca nolosha ahi sidoo kale waxaa maanta magaalada ku sugan madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen oo dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi ka wada Xudur iyo Siriigoodoominta looga qaadi lahaa isla markaasina waxa uu sheegay inuu halkaani ku sugnaan doono inta xal laga gaarayo xaaladda Xudur ayaa ah mid aad u cakiran waxaana sidoo kale ka dayrisay qaramada midoobay oo walaac ka muujisay nolosha adag ee ka jirta halkaasi halkii muus ahi ayaa waxaa la gadayaa ku dhawaad 20,000 oo shilin Soomaali ahi ama $1 ku dhawaad 10 sano ayay go'doon ku jirtaa magaalada oo dhacdo koonfurta Soomaaliya waxaana isku hareeyay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo manaxayaal ah isla markaasina ongol in shacabka halkaasi ku jiro ay gebi ahaanba dhintaan dhinaca kale beesha caalamka oo shir isugu keenaysa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka isla markaasina doonaysa in la badbaadiyo dalka
wakiilka gaarka ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo xal loogu raadinayo doorashada dalka ee 2022-ka in maanta xal laga sugo ajnabi waxaa taasi sabab u ah fila Soomaaliya iyo madax adeega madaxweyne Farmaajo isla markaasina horey waxay ugu faani jireen nabad iyo nolol in ajnabina soo faragasho karin oo annaga waxayna u tashanayna isla markaasina maanta ayay jirtaa arrintaasi oo gacanta ajnabiga ayay ku jirtaa xalka Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in caalamka ay haatan ku hawlan tahay sidii ay mar kale shir isugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka si xal midaysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka James Swam oo horboodayo dadaalada ayaa lagu wadaa inuu socdaalku gaaro xarumaha maamul goboleedyada gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa horay u tagay magaalada Baydhabo oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lafta gareen isagoo ku booriyay dadaalada oo wada ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka 2022-ka siiba guddiyada doorashooyinka iyo gobolka Gedo xaaladda dalka ayaa haatan ah mid cakiran iyada oo lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah isla markaasina waqtiga ka haray qabashada doorashada uu aad u yaryahay isla markaasina 8da Febraayo kadib wixii ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo uu shacab noqon doono isla markaasina aanan la ogeyn sida uu dalka u sii xukumi doono si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka diyaar u ah inay xal waara ka gaarto doorashooyinka maadaama uu madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday isla markaasina mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay gabi ahaanba diideen howlaha ay fila Soomaaliya waddo si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa hadda beesha caalamka u diyaarsan isla markaasina waxa ay soo qaadan oo ku gowracan yahay asiga oo warka ka diiday ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintii horay asiga ugu soo horeysay ee si nabadgelyo ah gacanta ugu kilisay kursiga uu iminka ku fadhiyo si kastaba ha ahaatee 4 sano bootadii uu soo waday oo ahaa in dalka ajnabi iyo qaramada midoobay iyo gebi ahaanba ajnabiga safiirada u jooga dalka Soomaaliya aysan maamuli karin ama siyaasadda Soomaaliya hagi karin maanta ayay si toos ah u dhacday calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.